waxaan rabaa horta inaan u baaqo dhalinyaradeenna oo aniga aan ka mid aan ahay inay ogaadaan meeshan muhiimadda ay leedahay. Meeshan waxaa laga baran doonaa akhris fara badan oo ay horseedi doonaan farsamo gacmeed. Gabadha hadday barto farsamo gacmeed, waxaan maleynaa hata ilaahay nagu murday waddanka hadduu xataa ka tago meel alla meeshuu tago farsamadiisa way la soconaysaa. Maxaa meeshuu tago hor uu ka gelaya? Waraaqa looga baahan yahay malaha, farsamadiisa uu kula imaanaya wax kastaba. Waxaa kale oo mamaadanta kuleeyahay waa idiin faahfaahin doontaa dhalinyarada meeshan ka bilaabaan akhriska. Dowladda lacag yar waxaa jirtaa oo ay dowladda 30,000 soo diraysaa, 30,000 kun aad iska bixinaysaa, waxaa soo harana adaa ama dowladda aba sii dheerta ama dhanka kale yaa lagaga bixin doonaa. Marka cunug akhriskiisa uu meeshan la dhihi doono maaragtaay uu kaga seexday oo maxaa loo waayay dhaqaale ma jiri doonto. Kooxihiisa waxaa jira hadda meeshan ay horaanta hore Gaarsi dhaca gabdhaha u aadi jireen, laakiin hadda insha allahu aan bilaabi doono. Hadda meeshan waxaa ka jira qaab farsamo gacmeed ay ka mid tahay sida loo hagaajiyo, sida qaababka loo xiro korontada. Waad garanaysaan korontada waxay ka mid tahay nolosheedna soomaa. Guri hadda koronto ay ka jirin ma jirto. Marka insha allahu waxaan ku rajaweynahay dhalinyarada halkan ka baxaan ama halkan ka qalajabiyaan inay magaalada baahida korontada ay dabooli doonaan insha allah. Haddana waad ogtihiin waxaa soo socdaa barnaamijkii Labset ee tareenkii iyo waddadii weyneed. Marka dhalinyarada fara badan insha allah waxaan hadda aan u noqon doona inaan u horseendo dhalinyaro badan in nagala soo codsado oo Labset ay naga soo codsato ay dhihi doonaan intaasoo dhalinyaro aan u baahannahay noo soo keeno. Garissa County si laynii sheegay 6 constituency baa jiraan. Constituency kasta way leedahay college farcamada gacmaha ee loo sameeyo. Garissa waa ogtiin iyada ugu hooyada ah. Garissa Township constituency, marka college-yadii kale oo ha noqoto Lagdeera, Balambala ha noqoto, Faafi ha noqoto, Dadaab ha noqoto iyo Ijaara. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinayaa horta college-keenan wuu noo suurtagalay. Mahadaas aan Ilaahay kugu mahadinaya waayo dhismadii way noo dhammaysan tahay. Waxaa noo dhammaysan qalabkii caruurta wax lagu bareeyey, macalimiintii baa noo joogaan. Marka aynii sheego qaraama wixii galay college-ganayto, dhismada college-ka aad arkaysaan national government-ka waxayna siisay 10 million baa lagu dhisay college-kan. May maqasheen? 10 million baa lagu dhisay. Qalabka ku jiro, qalabka la soo iibiyey oo caruurta inay wax ku bartaan China laga keenay. Ilaabtaasayto markaan qiimaheeda inii sheego waa 250 million. Waa 250 million. 10 million oo lagu dhisay iyo 250 million oo ilaabo la geliyey. Intaa maxay isku noqotay? 300 million baa college-kan la maalgeliyey oo dowladda sare ay maalgelisay. Markaan taa ka baxo, anaka markaan imaano haddana waxaan aragnay college-kii intaasoo qaraamo la geliyey inuu weli qabyo yahay. CDF way fariistay, boodka CDF uu fariistay, waxay arkeen inay biyaha aad sheegteen, waana ku mahadsantiin oo waxyaalahan ka hadlaynay inay biyo loo baahan yahay. CDF bixisay 400 kun asagana electricity-ga ahaa, jenerator iyo lagu soo iibiyey. Marka waxay noqotay wixii electricity qaraamo naga galay CDF waa 1,700,000 iyo 60 shilin. Waxaa kale saa sheegteen halkan iyo way kala fog tahay. Waxaa kala fog halkan iyo magaaladii, caruurtii magaalada in laga keeno. Budget-keena sanadkan waxaa ku jirtaa baas 7 million ah in loo gado college-kan. Marka CDF markii la isku daro qaraamihii college-kan gelisay,
وحويان لبيوتون مليون يو لحدة شلين قرامة يجلسي مركا وحاسو قرامة كجيران إلى سدح بقول لبا سدح بقول لبيوتون مليون أو العقا بعد دولة السارة كجشي هل كنايتو مركا حدا كجشي وإن كفى إذا سنو أنتي هارا كوفيد باجرتو ولا فور لها وحيالا بدن بأسكت جيران لكن هذا رسمي وحلو فرايا تاري تدبال فرايا هدو إلهي رادو لابي يوتون معالين با جوغان بودك ويني جوغا كورميرها ويل إني كدشان أو تانا ريفا يو غارس أوسامينة إني جوغا غارس ميل كالو كوليج كان لغا فرايا مالها كانا لغا فرايا نوت إستانو دن قلب كانو كالا لما ميل كالي يوالان هابا سويني إيو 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 مايا كوي هو رمي شيء جاي إجارة يهاب سوينه وجه ساود لبضع ملك لي هذا قلب كنجالان وجه ساود يعني أنا أنت أسرع عني بحب إلابتو نقربتو أو بريج كأنت اللي قطعتي لعلين ربو أو ضد يفسر ربان له شيء بام بريج كهبين ما أنا روب كصباحي بريج كأنت قطعتي إلابتين البريج كأنت قطعتي أيده غرغرب على الجري أو العقد لك لقاطنا يوم مركز ما نقولين لوريا إلى محل كان الله يمادي وحاجة أذى ما أنت جوعان لوريا إلى محل كان كأنه أنت أمبريج كسوقته مركز وحلو بهنيه ما أنت فرصة بويله نسيه مال هوسا وحلا قبل لوا جت كمرك لفول هوسا لقمة صو بلاو هوس بالقمة صو بلاو كور بالوكة عرور تنا معها مرتا أن لهن بدي لهن معها ده علمي قوذيس أبو هوسين معها لكن فرصة دي بيكوين سكندري سكول معلم بيكوين برايمري سكول معلم بيكوين مركز ساس بعدي عرورتي وحين قطعي إنا ماكس هوسي لاي مادان ماسكا هوسي لاي مادان ما أنت فرصة ده هستان وقبل حكران إل كي قبان وإنا كولج كان كبلاوان كولج كان إلا ما استان رأيت وفرنياي عنو قدي هست وفرنياي عنو قي سيب وفرنياي كي إيه هاتو وفرنياي ما ركتا هذا نفسي فرحة بدنا صباح السوق دايركت إني شجعي لابسات بصباحي وعلى فور استشمام وعوين بعلى فور أصليدة استشمام رالوي على فوري وحصل لهم هو بهنيه ده فرصة ما أقانان إني ماشي على سقراط بري بعدين دون تقول كي يقبلين وحي قرا فرصة ما هدهيني إنت اللي جيني فرصة ما هدهيني إنت اللي جيني قف كه قادم لها مركا أبتشري تجمعنا هيسنو حوم ملاني ماشين عاد بانغو صباحا نادان نايسا موضل وانا اوصو مرني دولد كينيا عاد بانغو صمرني الهي بمانت نوكينا حقينا حقينا نو صوردي اله عزيزكا نو صوردي مركو الهي نو صوردي وحاهم باهاناي انا مانت فرصد كقادنو اون عروتين وذا كينسنو او عروتين التعليم تودا هالك كوبرتان مركا كوبرتان مالك ليتي كران اي تعليم تكورتسي كران مالك ليتي كران وحاجر تاويلل electricity button contract ila ma 300 oo million oo electricity meel lagu xiriba iska jirta contract kaas waxa heli qofki tacliin leh qofki certificate haysto 300 oo million meeyat maalin kasta rag sideen oo kala qaatan eh subax kasta gaasatiye ku qorant marka waxa loo baahan yahay caruurteena inay bartaan markay bartaan ayaka la tartamayaan dadka kale taratanka ayaka la galeen لكن قفا محبه هيسن محو ثلاثة اللي قلي وحو اللي قلي ملاهو مركا وحان إني كبر يايا فهر إجارة كونسيتوانسي وحا إني كبر يايا فرصة دنقالي قوه هيسنو عربا دايركتا يو تشامانكا يو بريسبولكا إني إغلا قدومان تشاقة إغلا قدومان تشاقة وحا قوجرا تشاقة شجع وشجي لايت كلوجو قليني كلوجو قليني لايت كا كوليج كلوجو قليني بريتو قادم كوليج كوالود منا لايت كا ديبوسيت كهاره أو لوجو سو قليني لايت كا نوال بيه أو كأني باور لايتين نوال سيه كنا ووحي كدينا أو عيب تودن بس لوجو سو منا وهل مليون سدح بقوله كون إيوه لهذن وقوة رجية إيه هاستان
oo aadi jireen gaaris Mombasa oo kharaama guri Ukraineyne lacagaan ka bixineyne waa alxamdulillaah hadii intay guri masalaani xafadood soo bariyaan salaadina ay tacliin helayeen hadii ninki ka qado waa nasiib darra maamada way dideeshay sahlo ogaada santeen sana muzaburo kuma senya college kanata muxuu ufrenya ilma stand 8 courses ay samaynayn ay ajiraan stand 8 levers atoo nafas ay ajiraan maxaa nafas inaa muze aalan geed bismillaahir rahmaanir rahiim waan waayay tan madaxay aanu hayaa laakiin hadda waan soo gaabsanay horti wixii loo imaaday waxa weeye arrinta college kan waxaanu meesha naan soo gudbanaynaa san wadarna wixii loo dhiseenay waxa ilmahaanaga sida hadda muze furo uu ka hadlay ilmahaanaga waxay aadi jireen meel naga fog gaariga maray iyo meed aan la arkay iyo gowracan baa la arkay wixii la dhahayay waxay ahayd wax naga fog baan doonanaynay hadda waxaan u malaynayaa hadday u furteen masalani waa 5 kilomitr adiga dhexda gaarsiibo wax ka dhoweeye haddii wixii meel leer uu kaceynay meeshana loo keenay inaan ka faa'iidaysan ani dan baan u arkayaa inuu maara ka soo shaqaysay oo ama bixitoodii ama qarqaari lahayd ama dhismadii lahayd intaana way mahadsan yihiin samowadal haddii la dhahay meeshan iyo wajeer keliya kolej ayntano kale uu ka dhisan yahay waxaan helnay wax nasiibo ilaahay jalallaahu ahaa uu annaga noo yeelay laakiin waan iska daadin rabaa umarayni samowadal dhagaa furo curugga hadda galaastuu soo akhrisanahay iyo midka hadda maanta fomfo ka baxaayo waxay ila tahay meel caaqibo ah oon geysano ilaahay wuu nasiiyey waana ani waan la yaabanay gurigan amankan arkaa la dhahay waa la furi aminkan hadda subaxan akhris uma hayo dhismadii 5 sano ay kusii socotaa kulli gidaaradii baa jajabeen maanta waxaan lahaa intii ilmihii hore ka baxay ku horreys oo gan haddana rabaay gurigu naga jabaa loo rabaa in la dhaho marka intan wuxuu kusoo gaaray tacliin la-aan war dhibaataa ma haysataa warnimay yahow adama maxaa annaga dadkanaga u arki lanahay maxaan culimadanaga u arki lanahay maxaa imbiyaashanaga u arki lanahay maxaan konsolaashanaga u arki lanahay maxaan bidaana ugu luqun dheeraynaynaa had sideedaba hadalka meelkana u reerabaaye maxaa nagu khasbahay samool haddaan adama inaan ogaadeen daba tuuranno war aan dhacna maxaa naga qaaday labaanta aan dhacna samoodal waxaan qabaa ani culiyaan ugu xafadan dheeri mawaqo cidda cawda hadda gacanta nagu haysata ilaahay gacanta uu noo geli inaan anaga ka fadanaan qabna maxaa ugu wacantaa iyada waxaa kale dhalaarti allah u nahay maxamed yuusuf xaaji uu hoolkii cadow ka hadlahay eelaa wiilashaan tarada ii kale anagu waan la qaaday aan lahaa dhaarti iyada dad baan iska dhigayna haddana waxa u kalaa cawlaha un kale wara ani dibita aan ku noqda ay aan leenahay maxaa nagu khasbahaya arrintaas maxaa nagu khasbahaya war markaan dhacno soo tiradeeni ma ogaan karno markiin soo galnaas wax naga maqan noo maqday maa samuel waxaa yeelay arrintaas iska dhaaf madaxweyne madaxaad allah kutuso imbigada allah kutuso consolkaada allah kutuso kaaliyahooda kale allah kutuso madax kalaataan dowlad ku dhex jirto inta hadalka intaas ma tan kale gurigan dad baa dhisay gurigan meesha alaab waxaa ka maqan ma jiro waa keentay oo dhanba meeshii loo eeday waad garanaysaan iyo wixii telefoon aan u dirayno haddii dadkeenna wax soo bartay oo akhristay ay gacanta wax ka wada bartaan meel kasta kutoo ka haluuqo iyo meeshan wax meeloo doonan karaa oo muxuu aha nin gacan farsama telefoon loogu dirsan lahaa kale ma jiro hadda waxaan garanayaa wiilal yaryar oo hadda masalaani joogaan oo Mombasa kasoo waxbarteen ayagoo joogaan ya waxaan aragnay aniga waan u yirtay gurigayga setembar maalin isagoo se iga noqda intaan xafiiskooda ugu tagayaan soo waday wiilkii isaga ahaa markuu guriga ii sameeyey oo lacagtii muxuu ahaa inaan u qiimeeyo ay noqotay lacag uansan aniga aan ku yaabay oo maskaxdeeda keli waysay way dhahnayhomaa sheek ku xaskeen maxaa dee adar baxid samaysay iyo waxaan ismaba lahee lacagtaadan yar maxaa kugu dhacay baan yidhi meesha ogantaa kasoo kacday gacanta farsamaa samaysay intana setimer aad samaynaysay la xarbinaysay maxaa kugu dhac seed waxaan maya intaas sheek aan ku shaqeeya buu yidhi haddii nin kale uu ahaan lahaa oo ajnabi kale ah intaasoo kun u dhihi lahaa wuxuu ahaa uu iska joogsan lahaa maxaa wuxuu a waa wuxuu fiiriyey degmaduu fiiriyey ninkaas isaga ah naxariistaas muxuu ku keen waa dadkiisu dhex joogaan marka walaalayaal waxaan idin sheegayaa arrinta waa arrin shay aada u khaali ah haddii sidii hadda musaybura iyo odayaasha ay ka dhawaajiyeen bambaasa iyo kabtaa loo aadi jiray oo meesha ay noogu imaatay arrinta ayadaheed soo wax laga faa'iidaysto soo ma aha waa arrin laga faa'iidaysto marka maxaan badiya ilaahay noo baryo marla arko
شو ماشي على دت أوكرانو شامان كماشي لين محاكمنا تقولي محاكمة ده هي ما تقول شو ماشي هي ما تقول شو دت كاروشو ما مايوغا ما مايوغا ماشي انت أبا ما تبانو هذا سايد تبانا وإذا كان من إلا وتعين ماشي محاكمة بس علم محاكمة جوارو تفضلي ساسا نشيء ما مايوغا أهلك أسيا سيا عروسي ولسين أوكي أنت ماشي لا عرما لا يرهب ماشي لا لا أنا كل أرسل بالكا لا لا أنا وحكو برنا قعدت وحكة برنا إنه وحكة برنا تفضل عروس كنا ما كان وحنا ربا وحنا نورش دك النبض وكورس كوساب صناعي إن الأدو لجس تام أو مقشان أو قارتان أو رديلا تكتارو أو سميسان ربا أتاس وأتاس كان كذا كاسنا محشمة وحنا كبار إلى هبة أحلى بريات هنا البيهاس لوسو هجاجيو وتقدرنا لغة الواي يوم حالة كنا على تاريخ سبعة واحد هرمها هكذا من مدير مركي لك يروح أنا دوبي بيع بنهو محو شقين مشقين كانوا كاس اللي قد ذاله يعني أنا كنت رايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مش إلى السكرت الآن عاوي أضحك وأسمع ما حول أسمع ما تي marka in security loo yaro ayda waa shay muhiim ah biya in loo suro meshe ayda waa shay muhiim ah biya waa shay muhiim ah waa shay lama marmaan ah waa compromised factors marka mid saddexaad mid afraad oo dambeeyso oo soo galgaynaayo hadii meshe boarding ay tahay waa boarding facility meel oo la saxdo ayana waa in loo helo meesha afartaas point ku dari insha Allah ta'ala wixii kale oo aqli ama reeyada waa soo darsan doonaa insha Allah